السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الكنوا تلفزيون كعالمي جا يونيفرسال تي في حرمتنا ده حمل قلادة سلم دنو حلو سو قرنى ساعدها هانو كله خلي قادم نقبل برتين. يعني هو دينو سمرسين برنامج كنا كلنا واحد كروسي أو ساعدها هانو كله آخر تي بر مقلادة سلم دنقول هان جيس كان فركنا يوتاي لحدي بر هو ده سوق اللي يد برنامج كنا كسو قادم نو موضوعية يولي بجودة هان فكرة ده أركتيو سؤال كله قديسان أو تامانية جودة هان قيمة كله قديسان يبرشان عالم كان يسدو كله أقون تجود. أي نكمرن على بس سؤالها اللي خير الدين تا إسلام كان قط بضعس. يقولي بمركز ما درنا عيك لجديسان أو كسب سن برنامج كا أيينه هدي بين عاو كسب قادم دون أيده برنامج كا عاو كجدوين هاي كوي هري لنا عيك له أو نجعلنا هاي دعوة شمل بعالم كجوعان لنا يكيف فائدة استان برنامج كا عاو أنا كوب اللامي الله بس هذا عدد برنامج كا كلنا وحكرر سكار كم ده قول استياش برنامج كا نكون قول استي تدوم عدد يتج يقولي به سنة كي هري أيه نجعلنا هاي نكون ده فرنا سيدا الله بعد عدد أيده عاو برنامج كا نجعلنا هاي نفرصة استينا دعوة الكله oo aynu doonayno inuu ku guuleystaan hadii beedna haday fursada ay helaan kana jawaabaan su'aalaha uu weydiino xagga abaalmarinada aku bilaabay Saddam Cabdi Umar ayaa kamid ah dawadaashi ku guuleystay barnaamijkeena ka qayb galay sanadkii hore isla markaana helay abaalmarintiisa Ahmed Ali Ahmed iyo sidoo kale kamid ah Hussein Amir Ahmed iyo Ahmed Abdullahi Hussein iyo Mohamed Hassan Mohamed iyo Ilyas Musa Dare iyo Mohamed Abdul Aziz Mohamed iyo Abdulrahman Maye Islo ayaa iyaguna guud ahaan kamid ah dawadaashi barnaamijkeena ka qayb galay isla markaana ku guuleystay abaalmarinadoodina la gaarsiiyay عبد الله محمد علي يا كمل إبراهيم إدريس محمد يا ظاهر عبد فارح يا أحمد عبد كريم آدم يا إسماعيل برهان إسماعيل يا آدم أحمد إبراهيم قد حنا وحي كمل هاي داودش برهان كنا كقول يستقبل مرنا دودين اللي جاري سيئ وإنه كجم هاد علم ذلك هو نكسن أي مجيئين sidoo kale maxamed dayib oo ali ayaa kamid ah dawadaasha barnaamijkeena ku guuleystay iyo quluud ali abdulqadir ama sidoo yaqaan sihaam abubakar mu'min iyo liban maxamed ismaan gudaha waxay kamid ah dawadaasha barnaamijkeena ku guuleystay abaalmarinadoodina la gaarsiiyay zakariya ali warsam ayaa sidoo kale kamid ah dawadaasha barnaamijkeena ku guuleystay abaalmarinadoodina la gaarsiiyay yurub bishaar hasan iyo maxamed abdullahi jimcaale iyo maxamed abubakar mu'min gudaha waxay kamid ah dawadaasha barnaamijkeena ku guuleystay abaalmarinadoodina la siiyay melbe joogana nolo leenahay ramadaan wanaagsan afur wanaagsan qasahan daawadashina jooga bariga iyo geeska afrika ah waxaanu ku gaana sidoo kale daawadash dadkii hore ku guuleystay way kamid ahaayeen daa'ud oo jooga degmada bondheer ee gobolka banaadir iyo waliba sidoo kale hilowle maxamed xasan oo jooga degmada afko iyo gobolka shabeelada hoose iyaguna kamid ah daawadash barnaamij ku guuleystay gudahaana barnaamijkeena ay fudaysay xawalada touch u ballan qaaday guuleystayaasha meel bay joogan in abaalmarintooda lagu gaarsiin doono guriga ama deegaankooda telefoon lambarkoodana lagu diri doono iyagu aan meel aadin dadasha kala caawin xusuusina in qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ay kartid telefoon lambarka 6 kontan iyo 5 ayaa soo wici karta hadii aad isticmaalaysid shirkadda Golis ama hormu aan iraahde Telesom ama Golis waxaad ka horbarisaan Eber Hall si ay kuugu suurto gasho inaad barnaamijka naga qayb qaadatid intaan aanu gudbin aynu ku yaraano sano intaan aanu gudbin su'aalaha idil xawaaladaha iyo shirkadaha barnaamijka fudeeyay qasatan xawaalada Taj Somali Bank waa bangiga ugu horeeya Islaamiga oo laga furo dalkeena Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo current account xisaabta socota, saving account xisaabta kaydka, wire transfer waa adeeg ku saamaxaya inaad lacag ugu dirto bangi kasta oo dunida ku yaal. SMS bank, barrel service, e-bank. Adeegga deeqtoon waa adeeg ku sahlaya in aad kontada lacag kala bixid ama aad dhigatid waqti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta. Adeegyada Islaamiga mudaaraba fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank ha lagu maalgeliyo mushaaraka horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank murabaha waa maalgelin soosa oo guryaha baabuurta dhulka qalabka elektroniga waana beec dhexmara laba dhinac oo ku salaysan shariicada Islaamka kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba Salaam Somali Bank adeega casriga EFC Plus ku keysa ku shuba airtime oo ku adeego haqabtirka baahidan iyo horay in loo talaabsado hormuud baahir geliso hawada sare geysay EFC Plus service adeega casriga EFC Plus dalka hooyo dhamaan qof kasta ahanayo loo riyaaq EFC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibada halkastaaba ha joogin dal iyo dibad wehel weeyo hormuud har iyo habeen har iyo habeen ku adeego ku bixi biilka taleefoonka biyaha korontada waxbarashada iyo kirodan EFC Plus EFC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego markasta EFC Plus service EFC Plus ku xira Salaam Bank adoo jooga halkaaga
كوكايسو او كايستعمال هاد با انتياد ربطو اي في سي بلا سيرفيس او استعمال هنانك بالك بايمنتي او كوبحي مشاركة شقالها وحي انتاس دير هدب كلي حرير هل ابر هل اما هل افر هل هرم atiyado baahsan shirkadaha barnaamijkeena fudeey qasatan xawalada touch inuu kaga mahadcelino sida ay go'te barnaamijkeena fudeeyso iyadoo iska soo dabadacayaan taleefannada aan maqli karno studio halaban siron hantina ay saacadaha ugu dambeeyay qadadku ay soo buuxdhaafeen aalana sida dhacda barnaamijka markuu dhamaado saacadaha ugu dambeeya barnaamijka oo dhamaada kadib qadadku ay sii buuxdhaafaan dadashu waxaanu ka codsanaynaa qaar kood fariimay noo soo direen ilaa qadadka noo suurtagal ila waa nasiib aan dadashu jecelnahay inaynu mar walba xasuusino taleefannada ma arki karno badana waa aragteen in aynu ama aad maqasheen inaynu dadka weydiino qaasatan guuleystayaasha inaynu weydiino taleefankooda inay saxaan inay magacooda sheegaan marka taleefannada ma arki karno mana kala dooran karno dadashu qaar kood waxay isleeyihiin dad baa ku soo laabanaya ama fursada la siiyay marka ma aha in aynu dooranay waa nasiibkooda laga yaabo saacado badan inay fadhiyaan meesha marka taasina jacalna doodashii inaan xusuusino fariimaha iska soo dabadhacay qaar kood codsiyada ayay ahayd si su'aalaha nala weydiiyay qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum alaalo way hay daawadaha si fiican uma maqlan jecelahay in aan studio-ha kuwaadsna aan codkiisa aad ugaan maqlin fadla magacaaga iyo halkaa joogtid waan ku maqlaa walaal waa ya magacaaga iyo halkaa joogtid magacaygu waa abdir saqsid oo jowhar waxaad joogtaa magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe waxaan jecelahay fadla magacaygeena iigu celisid kana fogaata t v-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysa si codkaagu faseexa aynu u maqalno magacaaga iigu celi adoo raalliya magaca waa abshir isaaqsido oo jooga magaalada jowhar abshir isaaqsido abshir daahir fido oo jooga magaalada johar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe aad baad u mahadsanta abshir oo ramadaan wanaagsan afur wanaagsan sidoo kale adigii daawadaashina kale jooga magaalada johar xagga su-aalahan jecelahay inaan fursada ku siiyo iyadoo daawadaal badanna qadadka ay ku jiraan aynu jecelnahay dhammaantoodba inay fursad helaan aan filayo diyaar inaa u tahay abshir waan filayaa inaad diyaar tahay naam naam diyaarna waxaa sheegtaa magaca wax ku qaniinaya ama ku xanuujinaya oo aadan arki karin waxaa sheegtaa magaca wax ku qaniinaya ama ku xanuujinaya oo aadan arki karin magaca waxay qaniinaya oo arki karin waxa waaye waxay wax qaniinaya oo arki karin waa quraanshada laakiin quraanshada waa arki kartaa dadaal wanaagsan abshir daahir fiido oo jooga magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe su-aashii ugu horreysay barnaamijkeena caawana weydiina waynu kaga mahadcelina dadaalka wanaagsan uu sameeyey waxaan u leenahay ramadaan wanaagsan sidoo kale afur wanaagsan aad baad u mahadsantaa daawadaasha kale sidaynu hore ugu ballan qaadna fursad ayaynu siinaynaa haddii qadka uu kuu suurtagali waayo qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysa xagga facebooka twitterka iyo weliba telefon lambarka ayaad sinagala soo xiriiri kartaa si aad fariimaha fikradaha aragtiyada iyo weliba waxaad jeceshaa barnaamijka in lagu soo daro aad inoogu soo dirtid haddii ay baydno qadka xigee nasiib ku yeesha barnaamijka halo asalaamu calaykum fadla magacaagi halkaa joogtid halka cabdi u joog degmada shengani degmada shengani gobolka banaadir magacaagi igu celi ado raalliya asad cabdi maxamed asad cabdi maxamed asad sidee lagu yahay shengani aada loogu fiican yahay waaya xagga su-aalahan jecela asado inaan u gudbo aan filayo diyaar inaa u tahay su-aasha waa mid ka faa'idaysaya asad haddaa qalad idhima laha maadaama ay tahay ka faa'idaysa su-aashuna waxay tahay waxa aad sheegtaa magaca wax ku qaniinaya ama ku xanuujinaya oo aadan arki karin waxaad sheegtaa magaca wax ku qaniinaya ama ku xanuujinaya oo aadan arki karin haddaa isku day waxaa waaye gooryaanka dhihi lahaa caloosha dadka ku jira waa la arki karaa isaga laakiin soomaa haddii la isticmaalo qalab oo kale amase qofkii la baaro amase la geeyo shaybaar oo kale marka waad dadaashay waad soo dhaweysay waa fikir wanaagsan laakiin maadan saxin qadkii ugu jira asad oo jooga degmada shangaani ee gobolka banaadir qadkaa ku jiro maadaama su-aashaad mid ka faa'idaysaya dhimalaha uu hareer maray su-aasha daawadaasha qalinkii waraaqu iskuagal inaan jecelnahay inaanu kaga faa'ideyno jawaabta saxda waxay tahay magaca wax ku qaniinaya ama ku xanuujinaya oo aadan arki karin waa gaajada qofka markuu gaajaysan yahay wixii calooshiiba ku xanuunaysa amase waxay kuga haysaa qaniyo marka qofkii waxa weeyaan ma arki karo laakiin gaajo weye waa gaajada waxaan la arki karin ee ku qaniinaya ama ku xanuujinaya asad cabdi oo jooga shangani ayaan jecelahay dib inaan ugu laabto asad waan filaya diyaar inaa u tahay barnaamijka su-aalaha qaybihiisa kale
ما هي أسد قط كأكو إللي ها وينو كجود بين أسد دعوة ده كله النصيب كوي شبر نامج كنا عاون تانا نجود بين أسواق بطلبة إلا صدق خوف إنتان كجارو حق فريمة ها بجنا فيسبوك إيه كلن يروح كرسي إن بدنا وكبدنا فريمة ها أت إنه جوسو ويدسين أينو آخرنا معلمي وجودن بيسي أن كجام حد إللي يلا بإلا صدق خوف إنتان كجارو برنامج كنا دعوة ده شغال كده إللي محمد عيقلو أقروي يو قرال كان صو قري وفر وأيده لفتر كده إيشنا إنتان قبطان وكجارسين إنه مركا تالفتر كده هلا جرال له هذا دي أن آخرنا معا عاجا أمس فريمة هذا أو أيرون anti kumanaay yihiin oo ka karaali gelinayna dawadaasha magacaygu wuxuu leeyahay Mustafa Yusuf jooga Muqdisho waxaan ahay mid ku xiran barnaamijka miyanga Mustafa ayaa lagu magacaabaa wuxuu soo sawiray barnaamijkii isagoo daawanaya dad ma hasan tahay shaashada barnaamijka ka daawanaya laba ilaa saddex qof aan ka gaarsiinaya sida alaabaan ugu balan qaadna dawadaashina Facebook hadii qadadku ku suurta gal waayaan fariimaha inoo soo dira iyo fikradihiina intaynu awoodna ayuuna hawada ka akhrin doona Abdirashid ayaa la yiraahdaa gasle oo jooga gajigjiga caasimadda Soomaalida Ethiopia bulay dowlad deegaanka asxaaf aan ku salaam buu leeyahay aniga iyo saaxiibkay Maxamed Ahmed barnaamijka weyn oo daawanayna waan ku raaxaysanayna buu leeyahay ku faraxsanahay buu ka wadaa waana ka helna barnaamijka aad u mahadsan tahay baada telefishinka caalamiga universal ba salaam ya buu leeyahay adiga Maxamed Saciid saxaafi iyo inta kale barnaamijka kula wada iyo shirkada Touch iyo shirkada Hormuud ee barnaamijka fudaysu leeyahay xawaalada Touch daawadaha waxa la yiraahdaa Hanuunsan ayaa la yiraahdaa magaciisa aad buu mahadsan yahay barnaamijka kulan wax kororsi Maxamed Muqtar Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho ay sumada dalka Soomaaliya barnaamijku waa mid xiiso badan buu leeyahay faa'iido badan leh afar wanaagsan maxamed saciido waad mahadsan tahay leenahay dawadashas waqtiga afrika ee magaalada london wali lama gaarin muddo afar saac ayaa ka dhiman dawadaxigu wuxuu leeyahay baad barnaamijka salaam ayaa naciima abdullahi adza kuma gacdheer Naima nalka oo joogta jigjiga ayadana caawa dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia dawadashina jooga in badan oo kamid farriimaha ay ku badan yihiin Cabdi Arif Cabdi Rafiic buulayha Saciid Cilmi oo jooga Muqdisho weyna salaam yaad wad mahadsan tahay dawadahan kale wuxuu leeyahay Cabdi Hassan Ibrahim Addis Ababa ayuu jooga magaalada Addis Ababa caasimadda wadanka Ethiopia Anwar Cabdi Salaam Jimmy oo jooga magaalada Kampala wadanka Uganda wuxuu leeyahay waxaan ku xiranaa barnaamijka waan haysanaa dad mahadsan tahay laba qof aan ka sii gaarsiiyay wuxuu leeyahay waxaan joogaa magaalada Cadceeda ee Mombasa dawadahan Ismaaciil ayaa la yiraahdaa wadanka Kenya ayuu joogaa aad buu inoo salaamaya qadka xiga nasiibku yahay barnaamijkeena caawa halaw salaam aleekum wa aleekum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh adkaago ugu gaaban fadlan magacaaga iyo halka joogtid wa Ibrahim Hassan Aalam oo jooga magaalada Kismaayo Ibrahim Hassan oo jooga magaalada Kismaayo Ibrahim sidee lagu yahay Kismaayo waad mahadsan tahay ibraahim xagga su'aalahan jecel inaan guda galo aan kaaga mahadcelinayo barnaamijkeena naga qayb qaadatay inkastoo aan jecel codkaaga inaad kor u qaadid oo aad u gaaban yahay dawadaasha qaar kood laga yaabo inay samaqlin laakiin waan fahamnay inaad joogto magaalada Kismaayo ibraahim waan filayaa inaad maqashid waad mahadsan tahay xagga su'aalahan jecel bal markaan inaan u guda galo aan filayo diyaar inaan u tahay su'aasha ugu horeysa ee nasiibka u yeelatay aan jecel inaan u gudbo su'aashina waxay tahay waxa sheegtaa magaca dalka kaliya ee ku yaala qaarada afrika ee aan ka mid ahayn midowga afrika wadankaasi ama waxa loo yaqaan midowga afrika african union ka ama au da waana wadan ka mid ah wadamada ku yaala qaarada afrika hadaba dalkaasi ma wadanka nigeria ma wadanka morocco ma wadanka libya mise wadanka egypt ama masar Morocco Muhammad Tafaqo Ibrahim Hassan oo jooga magaalada Kismaayo su'aashay uu weydiinay waa uu dadaalay waana uu saxay waana u hanbaliyeenayna dad u mahadsanta Ibrahim su'aashada ugu horeysay su'aal waliba waa $10 su'aashaasna waa uu saxay Ibrahim su'aashada labaad ayaan jecelahay inuu gudbo waa sidoo sheegay Ibrahim Hassan waana u hanbaliyeenayna su'aashiisii kuwaad uu saxay magaca wadanka kaliya ee kamida wadamada ku yaala gudaha qaarada Afrika qariidad ahaan marka la fiiriyo ee aan hadana ka tirsaneen midowga Afrika ama waxa loo yaqaan African Union ka ama AU da wadankaasi waa wadanka Morocco Ibrahim Hassan oo jooga Kismaayo su'aashina wuu weydiinay oo saxay su'aashii salaamada ayaan jecelahay bal markaan inaan u gudbo waan filayaa Ibrahim inaan la joogtid af waa yahay codka kor baynu kugu qaadanay Ibrahim Hassan wuxuu leeyahay sifaan nooma maqlay inaga laftirka codkaaga aad buu u gaaban yahay inkastoo aanu maqleyno laakiin waan isku dayayna inaan codka kor kugu qaadno waa yahay su'aasha kale aad nasiib ku yeelatay ayaan jecelahay inaan u gudbo su'aashana waxay tahay waliba gudaha dalkaan jecelahay inaan soo qabto waxa sheegtaa magala madaxda gobolka Bakool oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya Maxamed Xaafo waxa waye cudur Ibrahim Hassan oo jooga magaalada Kismaayo su'aashii labaad ee uu weydiinay waa uu saxay magala madaxda gobolka Bakool oo ka mid ah gobolada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya waa magaalada Xudur waana sidoo sheegay Ibrahim Hassan waad ku mahadsan tahay dadaalka waana ku hanbaliyeenaa su'aashii koowaad waa saxday su'aashii labaadna waa saxday waxaan jecelahay bal markaan inaan u gudbo su'aasha saddexaad oo nasiib u yeelo doontid hadii aad saxdid inaad halka ku joojisid tartanka iyo in kale waan filayaa diyaar inaad u tahay
إبراهيم حسن وكجو أنا لو شيء جاء قد كهدو كوسلا بتي إبراهيم هل كاس إياه وقصي ود الدنا وحول صحي لبس سؤال سؤال شو صدق هذا دو سهلها وحول لها فرصة وبرامج ككوسي وطاع أما أو هل كاكو هكيو إبراهيم حسن أنت لو جود جرب برامج هذا سوى عدد وين سكدينا إنه فرصة كفاية ستي هدي أيضا سوى إن تم عن هيدو معها إن أت بريته ليس دم برامج كقبيس سكلم على محك لها زي بيدمو داودش إن بدن إنه حسوسين إن هدي مالين قد كوكا ونصيب كا لكن إنه سكدينا إن أي نوفو ذنو قد كحجة إن نصيب كوي شبر برامج كنا عوا هلا وسلام عليكم سلام عليكم ألو هلا السلام عليكم وعليكم السلام فضل ما قاعدي هل كان جوكتين وحفصة محمد عثمان وحاجو مرال مقدشة حفصة أو جوكتا مقدشة حفصة أفر وناكسن رمضان وناكسن سيدي لقوا يهي مقدشة لنا عاك جوكتين وعلوم في عيان الحمد لله رمضان وناكسن أفر وناكسن aad baad u mahadsantahay hafsa xagga su'aalahan jacalaba markaan inaan u gudugalo aan filayo diyaar inaan u tahay hafsa oo joogta magaalada muqdisho si fican baa imaqashaan filaya hafsa taas fican baa ku maqlaa way yahay su'aalahan jacalaba markaan inaan u gudbo waxa sheegtaa inta lug ama lugood qof walba sidoo yaqaano ee ay leedahay arcaaradu arcaaradu waa garanaysa ha arcaaradu inta lug ay leedahay ma waxay leedahay 6 ma waxay leedahay 7 ma waxay leedahay 8 mise waxay leedahay 9 عربي ها لح يا لالا ميا وشديد يا شديد لغوت شديد حفصو جوكتا مقالة ده مقدشة سؤاشي وقوه الرئيسي اينو ويدزيني واعي صحدا وحانو اللي ناحي حنبالي ودادال واناكسن عددو محسن تاواسي ده شكتي سؤاشا دي كوادوا صحدا يهلكا واحا كوتا لكونتن دولار حوالة ده تاعتش برامج كنا فوديسي وبلان قاديسي سند كان ان قد هان داوداش برامج كو قولي استقاس تن كو جوغا قده هي دالكا انا ايقوا ميل ادين حوالت كلا ان ادين اما ان لغينين ان قري قودا لوغو درا تلايف اللمبر كا ابال مارين دو دانا اي هلكا كا قاتان او اي كو عيدان هدزي بيدمو انو كاقب هاد علان حوالة ده تاعتش او سيقودو فوديسي برامج كنا حفصه مقدشه جوجتا وان كو هانبليانيا حوالده تاج اكاونت كده waxaa ku yaala $10 waynu kaaga mahadcelinayna waxaan u gudbayaa su'aasha labaad waan filaya diyaar inaan u tahay ha waa diyaar bana wad mahadsantahay hafsa sida sheegtay arcaradu waxa ay leedahay dawadaasha qalinki waraaqo ay isku galin arcaradu lug ahaan lugaheedu waa 8 markii la tiriyo hafsana waa ay sheegtay su'aasha labaad ee nasiib ku yeelatay ayaan jecelaa markaan inaan u gudbo waan filaya diyaar inaan u tahay waxa aad sheegtaa degmada afgooye oo kamida degmooyinka dalka Soomaaliya gobol ahaan gobolkee ayay hoostamada afgooye degmada afgooye gobolkee ayay hoostamada gobolada dalka Soomaaliya gobolka shabeelada hoose hafsa oo joogta magaalada muqdisho su'aashii koowaad aynu weydiinay waa ay saxday su'aashii labaad aynu weydiinay waa ay saxday waxaanu leenahay hambalyo su'aal waliba waa $10 halka waxa ku taala $100 oo hadii aad su'aasha saddexaad saxdid ay macnaheedu tahay in aad ku guuleysan doontid waaye hafsa waad mahadsantahay sida sheegtay degmada afgooye oo kamid ah degmooyinka dalkii hooyo Soomaaliya waxay ka tirsantaa ama hoostimaada gobolka shabeelada hoose oo kamid gobolada xagga degmooyinka tirooyinka marka la yiraado ugu tirada badan aan u soo laabto hafsa hafsa waan filayaa inaan la joogtid hello hafsa hafsana qadka ayaa ka go'ay waan ka xumahay hafsa iyo ibraahim hasan labadaba waxay leeyeen fursad barnaamijka haddii dib ugu soo laabtaan aan ka codsanayo farsamayaqaanada labada qof inay ku dadaalaan inay qadka ku soo celiyaan ibraahim hasan iyo hafsa labadaba waxay saxeen laba su'aal iyo laba su'aal hadba go'aanka waxa yeelan doona maamulka hadii ay guuleysan doonaan hadii kale laakiin inta lagu gudajiro barnaamijka hadii ay ku guuleystaan ama ay soo wacaan waynu isku dayna inaan fursad siino aan ka gudbo qadka xiga ee nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawintaan aan u gudbin daawadaasheena aan xasuusina waxa si toos u daawanaysan barnaamijkeena kulin wax kororsi oo si toos ah kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah universal xaruntana dhexe magaalada London barnaamijkeena kulin wax kororsi wuxuu soo galaa shan maalmood oo kamid ah maalmaha toddobaadka iyo maalmaha wadeena soo galnay kaliyihiin maalmaha axada isniinta talaadada arbacada iyo qamaysta oo caawa ugu bayso hadii aad ma barito jumca iyo waliba sabtida waxaanu ku kala maqnaa hawada waxaanu dib u soo laaban doonaa hadii aad ma xad barnaamijku wuxuu alaab soo gala 4 bar magaalada talanda gudaha geeska afrika markay u tahay 6 bar waxaana sanadkan si guuda u fuudeysay barnaamijka gacaway la ka geysanayso xawalada taaj qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh fadlan magacaaga iyo halka joogtid wa yusuf hasan hussein jooga muqdisho qaasatan degmada shibis Yusuf waad mahadsan tahay aan filayo barnaamijka caawa diyaar inaa u tahay reeshibis inaa u qaadid xagga dhibcaha
يوسف ما شاء الله وعكفك على تي في انترنت كبرامج كداوني سيسعودك وفصيحة يروم أقلنا يا ولد كفك على تي في انترنت كبرامج كداوني سألو رالية أوكي وعد ما هسنتاي حق السؤال هنجعله بالمركان لنا نقود بان فيلي يديارين أوتا يوسف آه واكم أقلع وايهاي وحن كاعد سانا يادي داوداشة كلابا مركي قادتك صوغ قلان انت قادتك كجر ترون حانتي ساعدة بدن السوق يمد دون انينا لو كقذبنو فضلا كفو قادة تي فيغا انترنت كبرامج كداوني سنسي عودكي نوفا سيحة اينا او مقلنو يوسف سؤالة هنجعلها بالمركان انينا نو قدبان فيليو دياريناتا ديار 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 ويا حق السؤال سؤالشان وامد جود أو كسب سن جوده دلك يولي بدتك تاريخ هان دلك الصومالي بال ذهب كجلي واحد شيء تام مجا عم مجال ده وكل شيء إلهي هون نحريستة جنة دي فردوسان الله كورابية مدحوني يجوه ري دلك الصومالي آدم عبد الله عثمان مجال ده أيو كل شيء مجاله إنك دلك الصومالي هذا موه كل شيء مجال ده جوهر موه كل شيء مجال ده بلد ويني موه كل شيء مجال ده مقدسه مسوه كل شيء مجال ده جروي يوسف يوسف ها ولا ليك سؤال هالمره غورالي واي هي وحنا لو شيغيا ان اكتادا لغا بوقيو سؤاشنا لو ملين كار ان لوو قشيو سببتها كوما اركينو وحنا كا عدسن ان يوسف ان كفغاتيد غوبتا ددكو اي جوغان غوبها ايالين تي في انترنت كبرامج كداونيسيد سي ان عودكاغو فسيحه او مقلنو ماركي خيغتان ان لو دريمين ان لوو شيغيو سؤاشي انو كويدينا ادو راليا هي يوسف يوسف اه ولال ساوغا فايده ست فرصه وحان كا عدسانيا لا يابا ان بدن ان اسوغيس برنامج كينا كا قيب قادتيد فضلا كفغو غوبها اي ددكو جوغان اما غوب غنخسي هاتو اما قويسكي هادات كو دخجرتين اما اد ميشا داوانيس اي برنامج كو داوانيس اي بوقتهاي فضلا كفغو سي اد فرصه اوغا فايده ست يوسف يوسف اوكي ولال ايوه waa su'aasha ma fahamtay walaal igu soo celi waxay tiri intuu ku dhistay tir magaalooyinka hal mar aan kuugu celinay yusuf hadii aad hareer martid waan ka gudbayaa hadii waqtiga aad dheereysid markalana waan ka gudbayaa adoo raaliya su'aashu waxay tahay waxa sheegtaa magaca ilaahay hawna xariisto jannadii firdowsana allah ka waraabiye magaalada uu ku dhashay madaxweynaha ugu horeeyay dalka soomaaliya aadan abdullah ismaan oo taariikhda guud ahaan qaarada afrikaana magac weyn ku dhaxlaha markay timaado madaxweynayaashii sanadihii 1960 iyo wixii ka dambeeyay oo qaarada afrika in badan uu ka mid ah wadamadu ay qaateen xurriyadda ahaa madaxweynayaashii inta la doortay haddana ka dega kursiga iyadoo aysan xabadi dhicin haddaba waxa sheegtaa magaaladii uu ku dhashay madaxweynihii ugu horeeyay dalka Soomaaliya Aadan Cabdulla Ismaan magaaladaas ma waxeed magaalada Jowhar magaalada Beledweyne magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya mise magaalada Garoowe waxa ku dhistay magaalada Beledweyne waad mahadsantahay Yuusuf su'aashu ugu horeeyay oo ku weydiinay waad saxday aad baan kaaga mahadcelinaya waxaan ka codsanaya mar kale inaad ka fogaatid goobta dadku ay joogan su'aal waliba waa konton su'aashadna waa saxday madaxweynaha hore ilaahay uu naxariisay jannadii firdowsan allah ka waraabiyay dalka Soomaaliya ugu horeeyay aadan abdulla ismaan wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa sidoo sheegay yusuf aan dib ugu laabto yusuf oo jooga muqdisho yusuf aan filayaa inaan la joogtid ah waa kula socdaa walaal waxaa sheegtaa magaca dalka Eritrea oo ka mid ah wadamada ku yaala qaarada Afrika macna ahaan muxuu noqonayaa Eritrea marka loo fiiriyo afka Greek-ga muxuu noqonayaa badda buluuga muxuu noqonayaa badda madow muxuu noqonayaa badda cas mise wuxuu noqonayaa badda jaalaha tusaale ahaan Yusuf ah walaal hal mar aan kuugu celinayo run ahaantii waqti badan baynu ku siinay daawadaashii badan oo ka mid ah qadadku ay ku jiraan waxa aad sheegtaa magaca wadanka Eritrea oo ka mid ah wadamada qaarada Afrika ku yaala macna ahaan muxuu noqonayaa marka loo fiiriyo afka Greek-ga Eritrea macna ahaan macnaheedu muxuu noqonayaa marka loo fiiriyo afka Greek-ga muxuu noqonayaa badda buluuga muxuu noqonayaa badda madow macnahiisu muxuu noqonayaa badda cas mise badda jaalaha tusaale ahaan waxaan noqonayaa badda jaalaha يوسف وجوجا مقالة مقدشة رون حانت وقت بدلنا إنه سيني أدب ما هسنتهاي سؤال شنو كويت زين وان كحوم هاي ماذا صحين وهرير مري يوسف أت بان كو سلامينا أديك يداو داشنا كله إيه جوجا مقدشة أفر وان أكسن سيدو كله رمضان وان أكسن أنت بقول لابد داو داشين بدن وكم إذا فري ما يسكت ودبر دعي كديمنا إنه كويرنا صنع هدية بيدمو شركة برنامج كفودة سي بلسا أن حسوسي داو داش قايبته هو سي شاشة برنامج تلفا لما بركات ركتين لحشان
كونتان يشان فضلاً كهر ماري إبر حال هدي أت استعمالي سيد شركة ده هالغوليسي تلسوم تلفون كاد إمي كاركتيد كهر ماري إبر حال كدب لحشان كونتان يشان رعسي سيقاتكو وكوغو صور تقلو aad baad u mahadsantihiin laba ilaa saddex qof inteen ka gaarnay ayaan jecelahay bal markaana inaan soo qabto fariimaha iyo fikradaha iska soo dubadhacaya baggeena kulan wax kororsi ee Facebook qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysiin aad ka arki kartiin magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaraale oo ku magac dheer buu leeyahay buux jooga magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer waxaan daawanayna barnaamijka buu leeyahay aniga iyo qoyska waxaan u leenahay ha lagu badiyo dhinaca afka hooyo iyo waliba dalki hooyo aad baad u mahadsantahay Maxamed oo Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga magaalada Burca magacaygu waa Amoon Ali Hassan oo joogta waddanka Germany aad baan u xiiseynayaa beelada barnaamijka waxaan codsanayaa in lagu badiyo taariikhda Islaamka iyo waliba taariikhda dalka hooyo ee Soomaaliya beelada aad baad u mahadsantahay aad baan u jecelnaa fikradaha iyo fariimaha kale gudisan ee daawadaasha seen u tixgelina fadlan inoogu soo qora salaanta markaad qortid kadib wixii aad jeclaan leed barnaamijka lagu daro ku dar si fikirkaaga aynu u akhrino ee daawadaahiga wuxuu leeyahay dhamaan baahda barnaamijka aanu salaameynaa ee kulan wax kororsi magacaygu waa Cabdi Qani Hussein Cilmi oo jooga waddanka Kenya gaar ahaan xeerada Kakuma buuggii qalinka ayaa isu kahay agyaala buu leeyahay waana ka fiirsanayna barnaamijkaba ilaahay qeyr hayna siibuu leeyahay su'aalo muhiim ayaa dadka ugu faa'iideysaan it's a great pleasure buu soo qoray daawadaheena Cabdi Qani Hussein Cilmi oo jooga waddanka Kenya aad baad u mahadsantahay laba ilaa saddex qof waa Roble Axmed Ciidle oo jooga Bacadweyn buu leeyahay waa dalkii hooyo qaasatan mudug wuxuu leeyahay aad baan inay salaameynaa aniga iyo qoyska barnaamijka waynu wada daawanaynaa buu leeyahay aad baad u mahadsantahay Cabdullaahi Maxamed Muumin ku magac dheer dayax jooga magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia baahda barnaamijka waynu jecelnahay buu leeyahay barnaamijkan kulan wax kororsi waynu salaamayaa run ahaantii kumanaan kun iyo lagama wada gaaro fariimaha iska soo dabadhacaya laba ilaa saddex qofooda kale hadaan siiyo fariinta Cali Cabdishiidow faahda barnaamijku salaamayaa waxaan ka qayb qaadanka dalka Kenya jooga aad buu u salaamayaa baahda magacaygu waa Maxamed Abbas oo jooga East London waa galbariga magaalada London waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta Universal TV iyo daawadayaasha marka hore waxaan leeyahay Ramadaan Mubaarak buu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka kulan wax kororsi iyo Maxamed Saciidan salaamayaa waayahay magacaygu waa Maxamed Abbas buu leeyahay oo bariga magaalada London jooga fariimaha London ilaa Burco ilaa Beledweyne meel walba caalamka joogtiin aad baad ugu mahadsantiin way hayba markaan aynu ku yaranaysano shirkadda xawaaladda barnaamijkeena fudaysay oo iyadu ah taaj waxayna leeyihiin hadii aad haysatid hormuud ama telesoma golis adeegyada kale gudisan ee EVC Plus ama SAT ama Sahal ayay kugu soo diri doonaan gurigaaga iyo waliba meesha aad joogtid sidoo kale qofka salaam banki oo kale account kule ama EVC Plus ka kule wuxuu ku diri karaa xawaalad sidoo kale dalka dibadiisana wuu u diri karaa bay leeyihiin isla markaana sanadkan waxay fudayeen daawadaasha barnaamijkeena ku guuleysta iyagoo meelna aadin inay telefoon lambarkooda ay ugu diraan abaal marintooda aanu ku yaraana samaa Liban waa bangiga ugu horeeya Islaamiga oo laga furo dalkeena Soomaaliya adeegyada bangigu uu ku qabanayo current account xisaabta socota saving account xisaabta kaydka wire transfer waa adeeg ku saamaxaya inaad lacag ugu dirto bangi kasta oo dunida ku yaala SMS bank barrel service e-bank adeegga deqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid waqti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta adeegyada islaamiga mudaaraba fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow salaam Soomaali bank ha lagu maalgeliyo mushaaraka horumari ganacsigaaga oo la maalgasho salaam Soomaali bank murabaha waa maalgelin sosa oo guryaha baabuurta dhulka qalabka elektroniga ah waana beec dhexmara laba dhinac oo ku salaysan shariicada islaamka kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba salaam Soomaali bank adeega casriga EVC Plus ku kaysa ku shuba airtime oo ku adeeg ha qabtirka baahidan iyo horay in loo talaabsado hormuud baahir geliso hawada sare geysay EVC Plus service adeega casriga EVC Plus dalka hooyo dhammaan qof kasta ahanayo loo riyaaq EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaad iyo saaxiibada halkastaaba ha joogin dal iyo dibad wehel weeye hormuud har iyo habeen har iyo habeen ku adeego ku bixi biilka taleefoonka biyaha korontada waxbarashada iyo kiro dhan EVC Plus EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego markasta EVC Plus service EVC Plus ku xira salaam bank adoo joogo halkaaga ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto EVC Plus service oo isticmaal hannaanka balki payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha wixii intaas dheer hadaba kale xiriir hal eber hal ama hal afar hal hor
أتيادو ما سين شركة ده برامج كنا فودي قصة حوالا دتان شو حاسك صوت بدعي فريمة كل قد السنة ورنحان تي بقلالا جعلها لبي إلا صدحنا كجار كدمنا قدرت كتلفنا دينو لابنا وأويس عبد محمد وجوجا جدو جارهم بلد حاو بولي هاي وحن حسيننا برامج كلنا حكرسي أد بنيني سلام ناب بولي هاي أد بعض ما حسن تهاي دا وده حيقو عبد الرساق حسن وكم قادر جوجا كسماي بولي بعد برامج كسلامي أد بعض ما حسن تهارون عبد أو جوجا مقدشة بهذا برامج كسلامي أد بعض ما حسن هاي عبد الشري السلام عليكم وحن سو جدنا إن دا وديعش سؤالها أي سود الدجيان waqtiga qadka ay uga faa'iideystaan waruntiisa aad baan kugu raacsanahay aad baad u mahadsantahay magacaygu waa Guuleed Maxamed waxaan joogaa dalka Switzerland waxaan salaamayaa dhamaan bahda Universal TV waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan aad baad u mahadsantahay fikirkii fariimaha iska soo dabacay Maxamuud Ismaaciil oo jooga magaalada Hargeysa bahda barnaamijkan salaamayaa buu leeyahay aad baad u mahadsantahay Ismaaciil Maxamuud wuxuu jooga magaalada Baladweyne bahda barnaamijku salaamayaa aad baad u mahadsantahay Haawo waxay leedahay waxaan jooga magaalada Istal sida uu soo qortay maana fahmin waxa kuxumahay baada barnaamijka iyadoo salaamaysa Farax bin Hussein magaci waa Farax Hussein waxaan joogaa buu leeyahay Farax aan iraahdo iga raalaho Farax bintu ayay batri Farax bintu Hussein ay leedahay baada barnaamijka ayay salaamaysa iyadoo waxa joogtaa magaalada Hargeysa daawadaha xiga engineer Abdi oo engineer Abdi Dahir oo jooga magaalada dalka Kenya ayuu qoray daawadayaasha barnaamijka oo wax kororsi waan jecelnahay barnaamijkan aad baa loogu baahnaa buu leeyahay aad baad u mahadsantii fariimaha kama wada gaarno qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa halo salaamu alaykum salaamu alaykum alaalo waalaykum salaam fadlan magacaagi halka joogtid magacay waa maxamed abukar mumin oo jooga magaalada london maxamed soo dhawow waxaan filayaa inaan kamid tahay barnaamijka daawadayaasha ka qayb qaatay yaa waa ka qayb qaatay hadda koor laakiin su'aal baa rawayna ku weydiiyay محمد هل مرقتك يوجر وحن جعلها هي محمد أبوكر إن عندب أول لابتو محمد أبوكر مؤمن وحد دقنت على مجلة لندن يب وحن لما ركع قدام بيا لبعتني سديد صح واي هاي بعد برنامج كا قاصة قيبتا قبل مرين جارسينتا يعني جعلها دب مجا عاجينا نقول عليه وحل إيش هي جينا تكمل ده هاد دوادي ياشي دوادي هي كلية إيه أن هلين قبل مرين تيسة صح lambarkaaga hadii inta ugu dambeysa aan sheego waa 7732 sax waa 7732 way waad mahadsanta magacaaga waxaan u gudbinayaa qaybta abaalmarinta oo aan kaaga runahaanti kaaga raali gelinayo in lagaala dahay maxamed abukar muumin magacaagana aan hayo aad baad u mahadsantahay kamida daawadaasha barnaamijka telefoon lambarkiisa uu noo saxsan yahay sidoo noo sheegay maxamed waxa isku dayna barnaamijka marka ka baxnaa inaan ku soo wacno fadlan lambarkaaga qabo 7732 intaas aad u dambeysaan filayaa ha sax la halasho dambe inta kala moodo shay karno okay aad baad u mahadsantahay xagga su'aalaha diyaar baa taan filaya si taan maxamed oo kamid daawadaasha barnaamijkan naga qayb qaatay kana mid daawadaasha barnaamijka guuleystay aanu leenahay hambalyo xagga su'aalaha jecelaha bal markaana in aad su'aashaan waa mid ka faa'iideysi hadda qalad dhima laha su'aashana waxay tahay waxa sheegta magaca dalka Eritrea wuxuu macna ahaan noqonayo marka loo fiiriyo afka wadanka Greek ma wuxuu noqonayaa badda buluuga ma wuxuu noqonayaa badda madow ma wuxuu noqonayaa badda cas mise wuxuu noqonayaa badda jaalaha ah maxaa u maleynaa badda cas daysi ya jawaab tuwa badda cas maxamed soo jooga magaalada London su'aashayna weydiinay waa oo sax in kasto ay mid ka faa'iideysi laakiin wax dhibca muusan ku heleenin maxamed waad mahadsantahay su'aashaad adigu xaq u leh in jacala bar markaan inaan u gudbo aan filayo diyaar inaan u tahay yaa si fiican waye waxa sheegtaa magaca qaarada labaad ee ugu dhulka ballaaran caalamka magaca qaarada labaad ee ugu dhulka ballaaran caalamka hadii aad ku dayshaas waa Africa maxamed oo jooga magaalada London kamid ah daawadaasha barnaamijkeena ku guuleystay hore iminkana caawale kama maqni waxa uu saxay su'aashu ugu horeeyseen oo weydiinay aad baad u mahadsantahay maxamed halka waxa ku taala $10 waxaan jecelahay su'aasha labaad inaan u gudbaan filayo diyaar inaad u tahay si fiican waye waxa sheegtaa sanadkii uu dhashay madaxweynaha wadanka Mareykanka iminka talada haya Barack Obama 1960-kii 1960-kii 1962-kii mise 1963-kii madaxweynaha dalka Mareykanka iminka talada haya Barack Obama sanadkee ayuu dhashay ma wuxuu dhashay 1960-kii 1962-kii 1962-kii mise 1963-kii wuxuu dhashay 1960-kii سؤال شن سديتني لحدني كودي واسح هذه سؤال شلون بعدين ويجيني محمد وجوجا مقالة تلندن وهو صحي مدحينها إيمك تلاد هاي ودن كمريكان كبراك أوباما وحول الشيء سنة كيكون سقال بقول لحدني كودي قاسهان بشي أغسط وبش سديد هذا سنة كأفرتي ذي مركا أفرتي بشي أغسط سنة كيكون سقال بقول لحدني كودي محمد هدي أسح هذه سؤال شن صدحات سد عاد على بعد عاد وحد لا هذا هاي فرصة إن هذا نقوله جوكت إن كان قدومنا في الديار إن أتاي
waxa sheegtaa magaca badweynta ugu weyn adduunka magaca badweynta ugu weyn adduunka ma badda Indian Ocean ka ma badda Pacific Ocean ka ma Atlantic Ocean ba mise waa Southern Ocean badweynta adduunka ugu weyn waa badde ma Indian Ocean ma Pacific Ocean ma Atlantic Ocean محمد هراء يقول قولي استبر هامج كنا أبال مرينا دينا إنو جعلنا إنو نقارسينو عاونا وحاو كو قولي استي مركلة برامج كنا محمد قد كي يوجر هلو محمد هاو أكو مغلا قد كي يوجر مغا عاقا أبو كرمومن أيا لقو قدران فيلا يا سيدان هرؤو هيني صح أبو كرمومن لمبر كون واكي هرا سماها lambar kan wakii hore aad baad u mahadsantahay go'aanka adiga leh hadii aad doonto barnaamijka waa si wadan kartaa hadii aad doonto halkaas ku hakin kartaa waad mahadsantahay maxamed oo jooga magaalada talandan kamid daawadaasha barnaamijkeena ku guuleysta markale wuxuu leeyahay fursad waxaan siinayaa daawadaasha kale aan si fiican uga sii faa'iideyna daawadaasha badda ugu weyn caalamka waa badda Pacific Ocean ka waxa ayna Pacific Ocean ku daawadaasha qalinka waraaqo ay soo galinayna qoranaya badweynta caalamka ugu weyn waa badda Pacific Ocean ka waxa ayna ku fadhiisaa 165 milyan oo square kilometer waa 165 milyan oo square oo kilometer ayay ku fadhiisaa badweynta Pacific Ocean ka ah badda caalamka ugu weyn oo noqonaysa 63.8 milyan oo square mile ayay noqonaysa markay la fiiriyo inta ay ku fadhiisaa badweyntaas marka waa 165.25 milyan oo square mile kilometer halka ay noqonaysa mile ahaan 63.8 milyan oo square oo mile ayay noqonaysa waxayna badda Pacific Ocean ku ay tahay daawadaasha qalinka waraaqo oo isaga leena jacelina ay qortaan aalanayna weydiya waxay badda Pacific Ocean ku ay tahay 4,600 biyaha badda ee dunida oo dhan ee dul fadhiya dulka dushiisa biyaha fadhiya oo 700 dulkeenu ognahay inuu biyo yahay ayaa haddana biyahaas 4,600 waxa ay yihiin badweynta Pacific Ocean ka inta ay ku fadhiiso marka 4,600 biyaha badda dunida oo dhan dul fadhiya dulka dushiisa waa biyaha Pacific Ocean ka daawadaasha alaaba inaga codsaday inay qortaan ayaan ugu celinayna inta ay biyaha Pacific Ocean ku fadhiiso ayaa ka weyn guud ahaan inta bariga ah ama dulka ciidda ah ee banaan ee aan aysan biyo saarnayn marka biyihii kale caadiga ah ama dulka caadiga ah iyo biyaha Pacific Ocean ka inta ku fadhiyaan Pacific Ocean ka inta ku fadhiyaana wili badan halka 4,600 ay yihiin biyaha caalamku kuwa Pacific Ocean ka badweyntaas aan filayo inay daawadayaasha qorteen aalana ay naga codsadaan inaan ugu celcelino aan filayo inay qorteen daawada maxamed suuxan u leenahay hambalyo daawadaasha kale inuu hambalyo inaan waxa kamid ah helowle maxamed xasan oo jooga degmada afgooy barnaamijkeena ku guuleystay iyo daawad oo jooga degmada bondheer ee gobolka banaadir iyo maxamed oo horan ugu guuleystay caawana ku guuleystay inuu leenahay hambalyo waa nasiib daawadaasha qaarkood fursad bay helaan way soo laabtaan way dadaalaan way ku guuleystaan aad dad mahadsantiin qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فضلا ما قاعد هلك جوت ما قاعد هو أحمد عبد القادر أحمد ولو يقانا باب الجي جوجا ما قاعد مقدشو أحمد وانفلا يا عاود ديارنا أوت هاي إن حق سؤالها كقولي ستين ديار أيان واي برنامج كان waad mahadsantahay axmed abdu qadir oo kamid ah daawadaasha barnaamijkeena magaalada muqdisho jooga aan kaga mahadcelinno codkiisa fasaxa isagoo ka fogaada TV-ga internet-ka barnaamijku ka daawanayo aan jecelahay inuu barnaamijkan isaguna ka faa'iideysto xagga su'aalaha jecelahay inaan u gudagalo aan filayo diyaar inaad tahay axmed diyaar yaan waad barnaamijka waa yahay waxa sheegtaa sanadkii uu dhashay madaxweyn ee sanadkii awl waxaanu dadku weydiinay magaaladii uu ku dhashay madaxweynihii hore Allaahu naxariistay Aadan Cabdulla Ismaani dalka Soomaaliya imika waxaanu weydiinaynaa sanadkii uu dhashay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Aadan Cabdulla Ismaan ma wuxuu dhashay sanadkii 1906dii 1907dii 1908dii mise 1909kii waxa uu dhashay 1919kii laakiin 19kii baa lambarada aan ku yeeriyo waxaan jecelahay si fiican inaan wax xusuusto jawaabtu waxay ku jirtaa 4ta lambar aan ku yeeriyo mid kamid ah 19kii kuma jirin axmed abdu qadir fursad baan ku siinayaa waxa aad sheegtaa sanadkii uu dhashay madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Soomaaliya ilaahay ha naxariisto jannadii firdowsana allah ka waraabiyo aadan abdulla ismaan ma wuxuu dhashay 1906dii 1907dii 1908dii mise 1909kii 1906 أحمد عبد القادر دادال وناكسن أدوان كاغم هاد إلينا دادال كوناكسن أدوان وجسي وان كحوم هاي سؤال شين أقوي دزيني مادن هرير ماري مادن هلين
maadan haleelin waan ka xumahay uu hareer maray aad bood u mahadsantahay axmed abduqaadir oo ka mid ah daawadasha barnaamijkeena caawa isuurta gashay waqtiga uu iga dhacaya daawadaha ugu dambeeya run ahaanti in badan oo ka mid ana ay daawadashu jecel yihiin fursadda inay helaan qadka ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum alaalo way hay daawadahaasaan dib ugu laabta fariimaha iska soo dabadhacaya baggeena kulan wax kororsi in badan oo ka mid ana kaga mahad celinayno bagga kulan wax kororsi fariimaha iska soo dabadhacaya 2-3 magacaygu waa maxamed ka mid a daawadaasha barnaamijka daawanaya waxaan joogaa buu leeyahay magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya barnaamijkan waynu jecelnaa waxaa ila daawanaya xabiiba maxamed waxaa ila daawanaya ismaaciil waxaa ila daawanaya buu leeyahay cabduqaadir waxaa ila daawanaya hooyo xaajiyo xaajiyo xabiiba ayuu leeyahay hooyo xaaji xabiiba waynu salaamaynaa daawadayaal badan ayuu soo tiriyay magacyadooda oo barnaamijka iyagu la wada daawanaya waxaanu leenahay aad siyaad baad u mahadsantay daawadaasha kale 2-3 qofood aan ka gaarsiiyay magacaygu waa mudan bint daahir bay leedahay daawadahan barnaamijkan waa mid aan aad u xiseeyo walaal macaan aad baad u mahadsantihiin idinkii inta barnaamijka ku lug leh aad baad u mahadsantihin bal daawadahan kale wuxuu soo sawiray barnaamijku daawanaya waa aadan cadde oo jooga muqdisho degmada shibis barnaamijku soo sawiray isagoo daawanaya aad baad u mahadsantahay waynu ku salaamaynaa qadka ugu dambeeya ee nasiibka u yeesha barnaamijka waqtigu iga sii gabagaboobaya halo asalaamu calaykum fadla magacaagi halkaad joogtid cabdinaasir codkaaga aad buu u liitaa taleefonkaaga run ahaantii aan jeclaan lahaa inaad cod kor u qaadid xaggee joogtaa cabdinaasir waxaad joogtaa waddanka waddanka jarmalka waayahay waxaan isku daya fursad inaan kusii waqtiguna uu iga dhammaada fadlan codkaa kor u qaad adoo raalliya haddii ay suurtagali weysa inaan kaa gudbay noqonaysa waqtiga ahaya cabdinaasir aan dib ugu laabto mar kale si aan fursad u siiya cabdinaasir miy maqashaa waan ka xumahay cabdinaasir inaynu ka gudubna noqonaysaa laga yaabay in badan inuu sugaya cabdinaasir waynu kaa raali gelinaynaa iyadoo waqtigu uu iga dhammaaday ayaad kusoo aaday sidaasi lamidna uu taleefanka uu aad u liito aynu ku maqli la'annahay cabdinaasir wuxuu jooga waddanka jarmalka waxaanu leenahay ramadaan wanaagsan adagii daawadaasheena kale ku sugan gudaha waddanka jarmalka daawadaasha qaarkood aan dib ugu laabto magaalada tan london ilaa 4 qof 5 qof 6 qof intaan awoodo ayaan jeclay inaan dib ugu laabto magaalada tan london daawadaheena xuseen wuxuu leeyahay bahda barnaamijka ayaan salaamaya aad baad u mahadsantihiin daawadahan kale waxaa la yihahdaa cabdiweli maxamed geele oo jooga magaalada bacaadweyn ayuu leeyahay bahda barnaamijkeenu salaamaynaa waraaqdii qalinka ayaa isku yag yaalla cabdinaasir bile oo ku magac dheer cabdi bile waxaan leeyahay ramadaan wanaagsan bahda barnaamijka ayaanu salaamaynaa xaaji maxamed ismaaciil wuxuu joogaa magaalada hargeysa bahda barnaamijku salaamaya aad baad u mahadsantahay cabdullaahi cawal oo jooga degmada waaberi ee gobolka banaadir bahda barnaamijku salaamaya 2-3 qof cabdicasiis xasan oo jooga xeerada dhadhaab ee dalka kenya wuxuu salaamayaa bahda barnaamijka fadxi oo joogta muqdisho barnaamijka ayaynu xiisanaynaa anigi qoyska ayaa fiirsanna bay leedahay iyo sacdiya sagal aad baan u salaamaynaa guud ahaantiin magacaygu waa cali khaalid joogana magaalada erigabo xarunta gobolka sanaag bahda barnaamijkan salaamaya maxamed saciid saxaafi iyo inta qiimaha leh barnaamijkan ku lugle buu leeyahay waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin aad baad adiguna u mahadsantahay waqtigaaga inaad barnaamijka daawatay asalaamu calaykum waraxmatullah buu leeyahy daawadahan cabdilatiif maxamed cumar oo jooga waddanka sacuudiga gaar ahaan magaalada jidda qalinkiiyo waraaqda isku eg yaalla barnaamijka ayaanu salaamaynaa ayuu leeyahay si fiican baad u mahadsantiin buu leeyahay 2-3 qof baa liga codsan inay ka gaarsiiyo waqtiga ugu yar aan kaga mahad celinay daawadaasha waqtiga badan ay geliyaan fariimaha inoo soo qoraan cabdullaahi cawal oo jooga waa bari isaguna wuuna salaamayaa cabduqaadir wuxuu joogaa kismaayo caawara kismaayo waa ku badan yihin qadadka qoraalada aad bumasiin ismaaciil ibraahim maxamuud jooga muqdisho bahda barnaamij ku salaamaya maxamed saciid saxaaf waan ku salaamaya buu leeyahay axmed cabduqaadir cali axmed cabduqaadir cali ayaa la yihahdaa oo jooga cadey meel la yihahda buu yiri aad baad u mahadsan tahay qoraalka laga yaaba inuu ka qaldan yahay umulkayr ismaaciil oo joogta magaalada gabiley bahda barnaamijka salaamaysa guud ahaan meel walbaad caalamka joogtiin gabiley garowe ilaa muqdisho ilaa hargeysa ilaa caalamka meel walbaa ka joogtiin magaalada tan london ilaa waddanka chinaha fariimaha iska soo dabaracaya maxamuud oo jooga waddanka chinaha waxaan salaamaya buu leyay bahda barnaamijka meel walbaad joogtiin ramadaan wanaagsan barnaamijku hawada wuu ka maqnaan doonaa berito jumcaha haddii beedmo iyo weliba sabtida waa labada maalmood aynu nasan doonaa haddii beedmo maalmaha axadda isniinta talaadada arbacada iyo khamiista shantaa kale haddii beedmo dib ayaanu usoo laaban doonaa wuxuuna barnaamijka awooda soo geli doonaa haddii beedmo 4 bar magaalada tan london guud ahaan geeska africa markay u tahay 6 bar waa waqtiga 4ka aynu leenahay 4 wanaagsan ramadaan wanaagsan daawadaasheena bariga iyo geeska africa jooga
waxaan soo gaarnay gobigobadii gunaaniska barnaamijka kaga mahadcelinay doona shamel bay caalamka joogan waqtigooda qaaliga fikradaha aragtiyada fariimada qoraalada in badan oo kamidna taleefannada ay wili dhacayaan studiyaha labada inuu ka maqli karno qaar koodna saacada koor barnaamijka intuu soo bilaabmay inuu soo waceen mahadsantii meel baad joogtiin waan isku dayna fariimahiina inaanu qaadano laba ilaa saddex qofood aan kaga mahadceliyo inta badan ee barnaamijka nagala qayb qaadata maamulka sare ee telefishinka caalamiga universal hirgelinta barnaamijka aanu kaga mahadcelinayno maamulka sare ee shirkadda hormuud telecom gaar ahaan xawaaladda taj oo barnaamijkan fudaysay سيكارن أوفو ده سحوالة تانش وينو كجمع هاد إلنا عبد الحميد محمد إيمان حميد كرزايا اللي رأي استوديو هنا بقرضة مقدسة هي نعيمة عيسى فرع عز وبرنامج كان لفرد بروه وحنو لنا هاي وات محسنتين استوديو هم بقرضة لندن عا وحاسيها قر الآن فرصة ما دوقف اللي على نقيب وين كقطع عبد الحكيم آل فجي عبد الحكيم وات محسنتاي قد هم بعد البرنامج كوز كتبان يانو وين خيرنا يا محمد سعيد الصحاف وحنو كجتيج أنا مل بعد عالم كجوتين رمضان ونعكسن أفر ونعكسن سدانسيو Somali Bank waa bangiga ugu horeeya ee Islaami ah oo laga furo dalkeena Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo current account xisaabta socota, saving account xisaabta kaydka, wire transfer waa adeeg ku saamaxaya inaad lacag ugu dirto bangi kasta oo dunida ku yaala. SMS bank, barrel service, e-bank. Adeegga deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad kontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid waqti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto adiga